الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، أولا وحنا كان وقم هاد علينا يا مسؤولين تكل دوان هنا قال صوغ يبقى شيء نجا حدقة بنددان أمارك تي لقم مرينكا سيدوك لو حنا ما هاد علينا يا بلشدة دقمدة وتجر سيدا قيمة له نسود ويسي halkaan u taagan soo dhawaynteena iyo inay naga qayb qaataan dhagax dhiga ayagana waxaan leeyahay waa maasantiin. Intaa kadib waxaan halkaani aan maanta dhagax dhigaynaa buundada oo maranka buundadaas oo anigu tala galnay dadka goynaya wadada inay uga tallaabaan wadada maadaama ay u badan yihiin ubadkayna dhalinyaro oo suuragalaysan ahayn wadaduna ay laami tahay xawaaruhu gaadiidkana uu dheereeyo ayaa waxaan ugu talagalnay inay maraan lugta lagu maro buundada la dulmaro oo dhanka kale laamiga looga tilaabo haddii ila yiraahdo waa tii koowaad oo aan maanta madiina degmadeeda wadajir wadadii danwadaagta aan dhagax dhigayno haddii ila yiraahdo mid kalena insha allahu iyadana meel kalean ka dhagax dhigi doonaa laakiin waa bilowgii haddii ila yiraahdo marka insha allahu waxaan rajaynaynaa inaan u gudubno maaragtay buundooyin inaan u gudubnaan rajaynaynaa marka waa maasantihiin qoraxda muddo la taagnaa mashruucu marka maanta waa dhagax dhigna waxaan sugaynaa bilowgiisa haddii ilaah yiraahdo insha allahu waana maasantihin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga